jumciyada duyuurul qeyr ee fadhigeedu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdan ayaa deeq lacageed oo dhan $700 gaarsiisay wiil dhalinyaro ah oo in dhaweydba ku xanuunsanayay magaalada Boorama oo lagu magacaabo Aydiid. Jumciyada duyuurul qeyr ayaa lacagtani Aydiid ugu geysay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama. Guddoomiyaha jumciyadaasi Mustafa Duudu ayaa waxa uu ka hadlay deeqdani lacageed ee ay gaarsiiyeen wiilkaasi Aydiid, isagoona sheegay in deeqdani ay ka timiday dad muxsiniina oo ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska. Mustafa oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: waxaan ku wareebsanaynaa lacagdan $620 walaal Aydiid mar labaad. Waxaan ku xusanaynaa muxsiniinta inay lacagta diinta ka soo dhamaystiraan oo dhagahooga u furaan walaalkaas, xataa hadalku ku adag yahay mataqaanaaye xaaladdiisa ad arkaysaan. Adnaasantiin jasaakumullah khayr. انت ودبت الى قلب السلام والله الحاله ضيقه والحمد لله رب العالمين كلي هو اسكاي امتحان الدنيا خيب مرق امتحان في الدنيا ولي ورس حاله ضيقه عاف المر الحمد لله رب تعالى الدنيا مرفيعا و اسكاي وراك سلام مرخى حروفه إله بكاريدا وكم هذه هي وحان إلى أي كرب شيء يا أنت أنا اللي من إنه إله دينك ولا لا يا قاسي سيف أبوه هي كان يعني كذا ما يستلم هي كان وحان ذا يا مر ولا لا يا ولد ما تندي ولا لا يا ولد ما تندي بخل في بخل بخل في بخل أنا يا أهل ما هذا إنه آدي ما هذا غير. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Si kastaba ha ahaatee, walaalka muxsinka ahow waad ka qayb qaadan kartaa taa kulaynta wiilkaasi dhalinyarada ah ee Aydiid lagu magacaabo adiga oo kala xidhiidhaya taleefanadani shaashadda kaaga muuqda. Waa nuux kadiye telefishinka caalamiga ee Star Boorama.